بسم الله الرحمن الرحيم دهور وناكسان رجيستيال من الباة جوكتان كسو دوادة قدبة وررقة راديو كلمي ما أنت يدينها يكوة دوغوة وين gudoomiyaha golaha shacabka oo sheegay in xariiq Sheikh Muqtar Rowe uu aan sharci loo marin xukuumadana ku eedeeyay caburinta golaha shacabka kulamo iska soo horjeeda looga hadlayo mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya oo Muqdisho ka socda awood ciidan oo lagu xakameeyay dibadbaxyadii ka socday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay boqolaal ruux oo ka mid ah dadkii dibadbaxyada ka waday magaalada Baydhabana xabsiga ayaa loo taxabay wakiilkii hore ee qaramada midoobay u fadhiya Soomaaliya oo ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliyana sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka badbaadi doono mushinka laga gudbiyay qarax goordho ka dhacay suuq ku yaala degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan markab dagaal oo xeebaha Soomaaliya ka qabtay rag looga shakiyay in ay burcad badeed yihiin militariga Soomaaliyana hawlgal ayaa waxa ay ka wadaan degmada Walaweyn ee gobolka Shabeelada Hoose qaar ka mid ah beeraleyda gobolka Hiiraan oo ka cabanaya cayayaan saameyn ku yeeshay beerashada gaadiid maalintii shanaad ku xayiran bar control oo ku taala magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Madugo dowladaha Shiinaha iyo Pakistan oo ka qayb qaadanaya xal u raadinta dalka Afghanistan iyo ra'iisul wasaare Sri Lanka oo isacsilay marka la duhur wanaagsan waa sabti 15ka bisha 12aad ee December sanadka 2018 Cabdiqani Cabdullaah Ibrahim ayaa warkeena duhur soo saaray Burhaan Diini Faarax iyo anigoo ah Farxiye Hussein Cali ayaan idin la socodsiinayna markana warkii oo dhan waxaan soo socda xaaladda magaalada Baydhabo iyo wararkii ugu dambeeyay laakiin aan ka hormarino gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo goor dhow shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay xariga Sheikh Muqtar Rowe oo Cali Abu Mansur aan sharciga loo marin sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu ku eedeeyay xukuumadda Soomaaliya waxa ugu yaray caburin ay ku hayaan xubnaha golaha shacabka sidoo kalena kulamo iska soo horjeeda oo looga hadlayo mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa iyana waxay ka socdaan magaalada Muqdisho arintan waxaan ka wareysanayna war soo saareena Cabdiqani Cabdullaahi Ibrahim oo studio jooga waxaan ku hormareynaa arinta ku saabsan gudoomiyaha baarlamaanka dalkiisa maxuu ka yiri arinta Rowe iyo xaaladda magaalada Baydhabo ee Cabdiqani een burhaan oo mahadsan tahay shir jiraayid oo haatan qabtay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheikh Cabdiraxmaan oo maalmihii u dambeeyay degan een hotel lagu magacaabo Shabeel oo u dhow airportka Muqdisho ayaa shirkiisa jiraayid waxa uu uga hadlay een xaaladda guud ee xilligan dalka ugu hadalhaynta badan een si gaar ah een magaalada Baydhabo oo ay ka socdaan dibadbaxyo ka dhashay een xariga loo geystay Sheikh Muqtar Rowe Abu Mansur musharaxiinta kamida iyo sidoo kale een xildhibaanada baarlamaanka qaabka ay ula kulmaan gudoomiyaha golaha shacabka oo in badan ee laga hadlay balse maanta isagu soo hadal qaaday gudoomiyaha ayaa ugu horeyn shirkiisa jiraayid een waxa uu ku sheegay in loo baahan yahay aad in loo taxadaro amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed waxa uu yiraahday magaalada Baydhabo waxa loo baahan yahay in dibadbaxyada ka socda la joojiyo waxaan soo hadal qaaday caqabada ka dhalatay ama sababta keentay dibadbaxyada inay tahay Sheikh Muqtar Rowe oo loo geystay xariiq aan sharci darro xariiq aan sharci ahayn waxa uu yiraahday een xariigiisa ama soo qabashadiisa lama marin een warqad maxkamadeed een taasi ayna ka dhageysay mid sharci darro waxana uu sheegay in Rowe uu xaq u leeyahay inuu u tartamo doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya uuna yahay muwaadin isla markaana haysta een shahaadada musharaxnimo ee Koonfur Galbeed mar uu ka hadlay sharci ahaan shii xariiga loo geystay een Rowe ayaa gudoomiyaha waxa uu yiraahday Muqtar Rowe uu muwaadin Soomaaliyeed oo buuxi shuruudaha loogu baahan yahay musharaxnimadiisa sida ay cadeeyeen guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo gudoonsiiyay cadaynaysa inuu ku tartami karo doorashada Koonfur Galbeed dastuurka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya qofna lama xiri karo xarig aan sharciga waafaqsanayn awoodda dowladda marna looma isticmaali karo meel ka dhac manka ah karaamada iyo xuquuqda aadanaha waxaa nasiib darro ah in dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed uu ka dhasho qabashadii Muqtar Rowe oo loo soo xiray si baalmarsan sharciga maadaama aan amar maxkamadeed lagu soo qaban een burhaanow sidoo kale gudoomiyaha waxa uu ku baaqay in dib loo dhigo doorashada madaxtinimo ee Koonfur Galbeed oo lagu balansan yahay 19ka bishan ayaan oo arbacada ku beegan ay
magaalada Baydhabo ka dhacdo sidoo kale waxa uu ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo dib u baxyada ka soconaya magaalada Baydhabo oo ay rabshadaha wataa mar gudoomiyaha sidoo kale uu ka hadlay dhanka iyo wararka la xiriira isaga ka soo wareegtaankiisa ama ka soo guristiisa madaxtooyada Soomaaliya waxa uu yiraahday xukuumadda Soomaaliya ayaa caburin ku haysa xildhibaanada doonaya inay aniga ila kulmaan sababtaas ayaa keentay inaan ka guuro madaxtooyada halka hadan aan deganahay ah hotel Shabeel wasiirka gudoomiyaha uu yiraahday aan u soo guuro welina waxa muuqanaysa uu yiri gudoomiyaha in xildhibaanada la caburinayo sidaasi oo kale waxaan rabaa xukuumadda ugu baaqaya xildhibaanada xaq u hayo leeyihiin dhaqdhaqaaqooda xor inuu noqdo riyahan dambe waxa bilaabatay in xildhibaanada loo diido deegaanka aniga aan deganahay inay ku soo gudbaan waxaan leenahay arrinkaas arrin wanaagsan maaha baarlamaanka xor ayuu ka yahay golaha fulinta uu ka madax bannaan yahay waxaan leenahay xukuumadda waa inay ilaalisaa sharciga waddanka u yaalla dastuurka waa inay ilaalisaa loo ogolaadaa xildhibaanada xor inay u noqdaan gudoomiyaha oo shirkiisa jaraa'id daqiiqado uu ka hor ahaa ayaa uu arintan ku aadan in xildhibaanada baarlamaanka loo diidan yahay inay la kulmaan waxa uu ku eedeeyay xukuumadda waxaana sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo madax banaanida guud ahaan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya sidoo kale Burhaan markaa arintan soo tagno waxaa jira kulamo iska soo horjeeda oo xilligan Muqdisho ka soconaya hotelo ay si gaar ah uga socdaan waxaana yeelanaya xildhibaano iyo siyaasiyiin kale oo kala taabacsan xildhibaanada mooshinka wada iyo xildhibaanada diidanintaba kuwa mooshinka wada ayaa xog aan helnay waxay sheegayaan inay soo saarayaan baaq ay gudoomiyaha baarlamaanka kaga dalbanayaan inuu cilaamiyo kulanka golaha shacabka si ay arinta mooshinka u hadnooga doonaan halka xildhibaanada kale ee mooshinka diidanna qaarkood la tilmaamayo xogta hoose aan helayna in ku baaqayaan in loo baahan yahay xaalad dalka in wax laga qabto isla markaana lala shaqeeyo xubno uu soo magacaabay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdixaash Cabdillaahi oo dhexdhexaadin doonaya Cabdiqani wararkan ku saabsan khilaafka madaxda sare sida gudoomiyaha baarlamaanka iyo hadda xukuumadda oo si gaar u adeenaya mooshinkan laga keenay iyo xaaladda Baydhabo markaa fiirisaba hadalka gudoomiyaha wuxuu ka bedeli karaa marka la saadaaliyo Burano way adag tahay in arintaasi jawaab cad loo helo sababtoo ah mararka qaar dadku waxay leeyihiin gudoomiyaha golaha shacabka arintan khilaafka asalkeedu waxa uu ahaa koonfur galbeed Soomaaliya sida dad badan oo wax tahriiliya ay leeyihiin sawtu waxay tahay waan ogeyn markii ciidamada lagii magaalada Baydhabo gudoomiyaha waa uu ka hadlay waxa uu yiraahdo in la soo celiyo dib Muqdisho lagu soo celiyo Muqtar Rabo horey ayuu gudoomiyaha uga hadlay oo sheegay in aan loo baahan yahay in loo fasaxo inuu tartami karo doorashada marka arrimahan oo idil waxay ahaayeen wax horey u sii muuqday balse hadalkan ayaa iimaanaya iyadoo maalmo ka hor Muqdisho lagu xiray Sheekh Muqtar Rabo wax walba la filan karana waxay tahay in loo baahan in siyaasiyiinta sida qaar ay leeyihiin ka soo jeeda koonfur galbeed Soomaaliya ay galaan sidii xal loo gaari lahaa Cabdiqani waa mahadsan tahay xaaladda magaalada Baydhabo hadii aan eegnana awood ciidan ayaa lagu xakameeyay maanta dibadbaxyadii ka socday magaaladaasi iyadoona dhanka kale boqolaal ka mid ah dadka dibadbaxyada ka waday magaalada Baydhabo xabsi loo taxaabay wariyeena Axmed Cabdiqaadir Yarow oo magaaladaasi jooga ayaan ka wareysanay maanta waxay ahayd maalinkii saddexaad ee dibadbax xiriir ka socda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay saakay mudaharaadyaashu waxa ay dhigeen mudaharaad aad u ballaaran sababtoo ah xalay waxa aaladda internetka weliba messenger-ada ay isku balansanayeen mudaharaadyada oo qof walba loo diray fariin ah walaal ka soo qayb galbay waxa jira mudaharaad si ugu ballaarnaa oo lagu taageerayo Muqtar Ruu ama Mansuur saakayna waxay noqotay magaalada mid ka daran labadii maalin ee ugu dambeysay sababtoo ah geerishyada ayay ka soo bixinayeen waxa ay dad ayay ku qabanayeen marka kadib waxaa soo farageliyay ciidamada xoogga dalka qeybahooda kala duwan sida booliska nabad sugidda iyo militariga iyo ciidamada Ethiopia ee iyagu qaybta ka ah nabad ilaalinta midowga Afrika ee AMISOM magaalada ayay soo galeen waxayna xabsiga ay u taxaween in ka badan hadda inta indheygu anigu aan ku arkay tiro 300 ah qaar ka mid ah mudaharaadyaasi ayaa iyaguna durba xaafadahoodii kala aaday waxa magaalada ka soconayay dhis aad u fara badan taayiradii la gubay geerishada gawaaridii Alesneed laga soo dhiibay waxana taasi durbadiiba ay ka jawaabay ciidanka xoogga dalka oo keenay
booyado biyo ah oo weliba kuwa ciidanka oo lagu daminayay mudaharaadkii aadka u ballaarnaa ee maanta ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Ciidamada Itoobiya ayaa iyagu qayb ka ahaa joojinta mudaharaadkan maanta maamulka gobolka iyo kan degmada iyo saraakiisha amniga ee Koonfur Galbeed awoodda ciidan ay u adeegsadeen inay ku joojiyaan. Waxaan indhahaygu ku arkay oo dibadbaxyaasha joojinayay isla markaana anigu aan arkayn tilmaami kara saraakiishana ka mid ahaa taliyaha ciidamada xoogga dalka ee qaybta lixdanaad jarnaal Ibraahim Yadow, taliyaha ciidamada booliska ee Koonfur Galbeed jarnaal Maxamed Cabdiraxmaan Aadan, waxaa qayb ka ahaa oo aan arkay wasiirro ka tirsan Koonfur Galbeed oo horkacay uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Koonfur Galbeed Cabdiraxmaan Sabte, wasiirka gaadiidka iyo dekeda ee Koonfur Galbeed. Waxaa kaloo ku sugnaa saraakiil kale oo AMISOM ka mid ah weliba taliyaha qaybta 63 ama qaybta 3 goboladan Bay iyo Bakool iyo Gedo ka howlgala. Marka saakay laanaha amniga iyo AMISOMba uma kala harin inay mudaharaadkan ay joojiyaan awood ciidan ay u isticmaalaan. Cabdiqani, waxaa xusid mudan ilaa iyo hadda magaalada waxaa ka maqan gebi ahaanba isgaarsiintii ayaa la jaray. Mudaharaadayaasha ayaa waxa ay tageen xaruntii shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud iyagoo qayb ka mid ah jijibiyey oo albaabka hore laga galo, iyagoo mudaharaadayaasha gudaha u sii gali raba. Waxaa soo gaaray ciidamadii xoogga oo kala eryay. Marka xaaladda uu qaar ka mid ah dibadbaxyaasha oo xaafadaha ku sugan waxa ay ku sheegayaan markaa dhexgasha xaafadaha haddii ay ka tagaan laamiga ciidamada Itoobiya AMISOM in mudaharaadka dib uu bilaaban doono. Marka xaalka lama qiyaasi karo wax uu ku dambarin doono, balse ciidamo aad u fara badan oo wata qoryaha bashiikayaasha cabdibilooyinka loo yaqaana ayaa maxamedo. Marka marka laga soo tago in taleefanada ama isgaarsiinta taleefanada qadka laga saaray ama hawada laga saaray, internetku waa uu shaqaynayaa oo dadka badi waa isticmaalayaan soo maahan internetka dadka waa uu shaqaynaya inta badi wulida caadi galada waxa keliya ka maqan waa intii telefoonka caadiga ah ee gacanta. Saameynta marka dibadbaxyaashan maalintii saddexaad dibadbaxaya iyo awoodda ciidan ee maanta lagu joojiyey, saameynta nolosha magaalada ay ku yeelatay ka waran? Saameynta magaalada ay ku yeelatay saameyn aad u fara badan. Qaar ka mid ah dadka danleyda ah ee iyagu qutulyoonka ka dhacsanayay gudaha magaalada ayaa ku sheegaya in xilligan ay aad ay noloshoodii ciriiri ay u gashay. Qaar ka mid ah barakacyaasha ayaa iyaguna ku sheegaya in qaarkood aanan dab shidan, ay ku sheegayaan in aanan hooy waxba u haysan. Marka gabi ahaanba suuqyada magaalada gabi ahaanba way xiranyihiin soo maaha? Marka gabi ahaanba waxaa xiran suuqyadii magaalada, ma jiro xitaa xaafadaha ganacsi furan. Marka waa xaalada ayaa sidaas ah. Codkaas aad maqlaysaan waa wariyaheena magaalada Baydhabo Axmed Saadaq Cabdullaahi Cabdiqaadir Yarow oo wariyaheena Cabdiqani uga waramaya xaaladda magaalada Baydhabo. Haddaba dhegeystayaal, wixii ku soo kordha xaaladda magaalada Baydhabo waxaad kula socon doontaan wararkeena iyo barnaamijyadeena soo socda si gaar ah barteena radioculmin.com iyo facebookgeena iyo barteena youtube channelka. Wakiilka hore ee qaramada midoobay oo qaabil sanaa arrimaha Soomaaliya Michael Keitan oo ka hadlay xaaladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale wuxuu saadaalinayaa in madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka badbaadi karo muushinka ay ka keeneen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Hadalka Michael Keitan waxaa isha soo mariyay wariyaheena Maxamed Axmed Tuurire. Wakiilkii hore ee qaramada midoobay u fadhiyay Soomaaliya Michael Keitan ayaa wareysi uu siiyey warbaahin laga leeyahay waddanka Germany oo lagu magacaabo DW. Waxa uu kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee ay ku sugan tahay Soomaaliya oo uu ka shaqeynayay saddex sano. Waxa uu sheegay in dalku uu sameeyey horumar uuna ka wanaagsan yahay sidii uu ahaa shan ama toban sano hadda ka hora, laakiin waxa uu hadalkaas raaciyey nuuca siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa horumarka lid ku ah. Waxa uu yidhi Soomaalidu waxa ay dareemayaan in waddankooda loo isticmaalay tiyaatar ay ku ciyaaraan dhinacyada isku haya siyaasadda juqraafi ee dunida, balse si kastaba horumar ayaa muuqda, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxaa la weydiiyey madaxweyne Farmaajo waxa uu wajahayaa cod kalsooni kala noqosho ah, sidee dowladdoosu u xasiloon tahay, sideese u awooddaa inay dalka nabad iyo xasilooni gaarsiiso. Waxa uu ku jawaabay Michael Keitan, codka kalsooni kala noqoshadu caddayn uma aha xasilooni darro, meelo badan ayaan ku aragnay codka kalsooni kala noqoshada oo ay ka mid tahay UK toddobaadkan, laakiin xaaladda Soomaaliya nasiib darro waa dabciga siyaasadda waddanka, taasi oo lagu yaqaana buu yiri dullaaliin lacago aad u fara badan oo aan la arag gacmaha u kala wareejiya.
waxaan tuunsanahay in madaxweynuhu uu mowshinka xilka qaadista ka badbaadi doono. Waxaan la soo noolaa arrimo badan oo noocaana oo ka dhan ah ra'iisul wasaarayaal iyo madaxweynayaal, laakiin arrintu hadda intaas waa ay ka qoto dheer tahay. Taasi waa sida ay siyaasadda Soomaaliya xasilooni salka ugu dhigi karto iyo dib u eegista dastuurka oo weli socota, ayuu hadalkiisa ku daray. Su'aal kale oo Michel Keitin la weydiiyey ayaa ahayd, ma u malaynaysaa in waddanku uu siyaasad ahaan aad u kala jabay? Waxa uuse ku jawaabay Michel Keitin in aysan taasi xaqiiqi ahayn, isla markaana Soomaalidu ay leeyihiin dad aad halabuur u ah oo uu sheegay inay ganacsato aan caadi ahayn yihiin. Waxaa jira, buu yidhi, ganacsato guulaysatay iyo firaaq lacagaha lagu kala gudbiyo. Waxa uu hadalkiisa ku daray, siyaasad waa siyaasad, laakiin tanaasul siyaasadeed ayaa faa'iido u ah qof kasta oo ay siyaasiyiintu ka mid yihiin. Mar uu ka hadlay dhinacyada rajada mustaqbal Soomaaliya ka leh saameynta ugu badanna ku leh, ayuu sheegay inay reer Yurub yihiin. Wakiilkii hore ee qaramada midoobay u fadhiyey Soomaaliya, Michel Keitin, ayaa la weydiiyey ma u malaynaysaa in Soomaaliya ay ammaankeeda dhowaan la wareegi doonto. Waxa uuna ku jawaabay, waxaan u malaynayaa in ay qaadan doonto 10 sano ama xitaa jiil in ay si buuxda u suurto gasho, laakiin waa muhiim in maskaxda lagu hayo doorka AMISOM muhiim ayuu u ahaa horumarinta siyaasadeed iyo in laga hortago kala duwanaansho siyaasadeed. Horu socod ayaa Soomaaliya u ogolaanaya in ay mas-uuliyadda amni la wareegaan. Soomaalidu waxa ay u qaybsan yihiin qabiilo iyo jifooyin, ma ku filan tahay heshiis lagu dhisi karo waddan nabada? Ayaa la weydiiyey wakiilkii hore ee qaramada midoobay Michel Keitin. Waxa uuna ku jawaabay, haddii aad weydiiso da'yarta, waxa ay ku jawaabayaan haa, waa waddan da'yar, dadkiisuna u badan yihiin da'da ka yar 30 sano. Waa waddan aad u da'yar, da'yartuna kuma joogaan, ayuu yidhi waayo aragnimada waayeelka. Waxaan tahay Maxamed. Wararka naga soo gaaraya degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in qarax khasaare geysto uu ka dhacay degmadaasi. Qaraxan ayaa lagu soo warramayaa inuu ahaa mid lagu aasay goob lagu kala qaato ama lagu iibiyo qaadka degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Dad goob joogayaal ah ayaa keenan u sheegay in khasaare lixaad leh uu ka dhashay qaraxa maanta ka dhacay degmada Buulaburde. 2 qof ayaa la sheegay in ay ku dhaawacmeen qaraxa maanta ka dhacay degmadaasi, balse lama sheegin tirada kale ee ku dhimatay qaraxaasi. Degmada Buulaburde ayaa xilligan waxaa ku sugan ciidamo isugu jira Soomaali iyo kuwa Jabuuti, kuwaasi oo dhowr jeer qarax miino lagula eegtay waddada aada garoonka diyaaradaha degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan. Markab dagaal oo xeebaha Soomaaliya ku sugan ayaa waxaa la sheegay inuu qabtay rag loo maleynayo inay ka tirsan yihiin burcad badada Soomaalida. Warkaana waxaa noo faahfaahinaya wariyaha Cabdullaahi Maxamed Cali. Ciidamada badda ee dalka Hindiya oo qayb ka ah ciidamada la dagaalanka burcabadeedda Soomaalida ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen kooxo ka tirsan burcabadeedda Soomaalida iyo weliba qoryihii ay wateen. Qabashada raggan looga shakiyey inay ka tirsan yihiin burcabadeedda Soomaalida ayaa la qabtay kadib markii ay isku dayeen inay afduubtaan markab kaluumeysi oo marayay meel u dhow 20 mayl xeebta Soomaaliya ee Geeska Afrika. Burcabadeedda ay gacanta ku dhigeen ciidamada ilaalada badda ee dalka Hindiya ayaa waxa ay siteen 5 qori oo ka mid yahay AK-47 iyo 407 iyo 1 rasaas ah. Sida uu sheegay afhayeenka ciidamada badda Hindiya Captain DK Sharma, waxaa la sii daayay burcabadeeddii Soomaalida kadib su'aalo dhowr ah ay weydiiyeen. Burcabadeedda Soomaalida oo ay hoos u dhacday awooddoodii ay ku qafaalan jireen maraakiibta sheeye ayaa waxa ay dagaal caalami ah kala kulmeen waddamo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Hindiya, China, Japan, Mareykanka, Ruushka, Pakistan iyo waddamada ku baheysan Midowga Yurub. Wararka aan ka helayno gobolka Shabeellada Hoosena waxa ay sheegayaan in howlgal ay ciidamada militariga Soomaaliya ka wadaan degmada Walaween ee gobolka Shabeellada Hoose. Axmed Abuukar Sibriye ayaa gobolkaas inooga soo diray. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa howlgalo waxa ay maanta ka sameeyeen degmada Walaween oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Hoose. Howlgaladaas ay ciidanku ku sheegeen inay ku xaqiijinayeen ammaanka guud ee degmadaasi Walaween, sidoo kalena ay ku baadigoobayeen rag ay ku sheegeen in ay xalay bambagacmeed ku weerareen fariisin ciidamada dowladda Soomaaliya ay kaga sugan yihiin degmada Walaween ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Bamgacmeedkaas oo lagu weeraray ciidamo ka tirsan dowladda ayaa saraakiisha howlgalka horkiciisay waxa ay sheegeen in aysan geysan wax khasaare ah, balse ay goobta ka baxsadeen raggii weerar bamgacmeedka soo qaaday.
maamulka degmada Walabeen ee gobolkan Shabeellaha Hoose ayaa sidoo kale xaqiijiyay in howlgaladan ay markaasi sii socon doonaan ilaa ay kaga hortagaan falalka ammaan darada ah ee mararka qaar ka dhaca degmadaasi Walabeen ee gobolkan Shabeellaha Hoose, sidoo kalena ay sheegeen in aysan jaanis u siin doonin xubno shabaab ka tirsan in falal ammaanka ka baxsan ay ka sameeyaan degmada Walabeen ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Saraakiisha howlgalkaas Hurkaciise oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa ay sheegeen in aysan ilaa ay hadda soo qabanin dad ay ku tuhmayaan weerarkaas, balse ay sheegeen in ay markaasi ku raad joogaan ayna ku kalsoon yihiin in gacanta ay ku soo dhigi doonaan xubnaha falalka amni dara ka geysta degmada Walabeen. Axmed Abuukar Sabriye, idaacadda Kulmiye, Afgooye. Qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan gobolka Hiiraana waxay ka cabanayaan cayayaan fara badan ku haya dalagyada ay beertaan. Wariyaha Ismaan Aadan Arays ayaa warkan wuxuu nooga soo diray magaalada Baladweyne. Qaar ka mid ah dadka beeraleyda ayaga ku sugan tuulooyinka ku dhow magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ka deerinaya tacabkooda sanadkani maadaama fara badan uu ku hayo cayayaan dalagooda, taasoo ay garan lahayeen waxa ay kula tacaalaan. Waxaa hadda maanta aad toban baalo ay reeda ku buuxsan waa uu sayaga la ka baxay waxa soo socdo oo isbedelay jarkii dinnaa maas gool waa shaynaa jirta hadda aad oo la aad oo waa lagu gaarsiin loo tabcay oo wax walba loo siinayay meesha ma dhaafi anigu beeraha wallahi wixii aan abuurna soo ma baxayin ma baan marka xanuun aad u badan ayaa socda xanuunkaas ma uu kistan karaa marka waa sidaas beeraha xanuun uga tacab berigi camal maxaan aan jilaalnaa asalaatada ma meeshi tuto ficilaa dunkan wacilnaa ma faan marka cudur aad iyo aad xasaasi badan ayaa socda marka cudurkaas waxaan leeyahay ilaahay gaara naga mariyo. Beeraleydani ayaa ku rajo weynaa inay kasoo kabtaan dhibaatooyinka fatahaadda biyaha wabiga Shabeelle uu geystay. Cabashadani beeraleyda ayaa imaanaysa xilli heedo fara badan ay ka howlgalaan gudaha magaalada Baladweyne oo iyaga sheega inay wax ka qabanayaan xaalada haysta beeraleyda. Ismaan Aadan Arays, warbaahinta Kulmiye, Baladweyne. Warka dhuhur ee ka helinaya dhageysanaysaan dhuhur wanaagsan akhbaaraadkii caalamka ayaa inoo harsan. Duulimaad raaxa leh, degdeg siima iyo ammaano ay Jabuuti u doono. Ra'iisul wasaaraha dalka Sri Lanka Mahinda Rajapaksa ayaa ku dhawaaqay inuu iscasilay kadib muddo ay haysatay xaalad siyaasadeed oo aan fadhin, taasoo sabab u noqotay inuu isaga tago xafiiska, sidoo kalena inay istaagaan shaqooyinkii dowladda Sri Lanka. Ra'iisul wasaaraha ayaa iscasiladiisa uga hor dhawaaqay kooxo taageerayaashiisa ka mid ah iyo koox wariyaal oo ku sugnaa guriga uu ka degan yahay magaalada caasimadda Colombo. Ninkan la yiraahdo Mahinda Rajapaksa oo 73 sano jira ayaa wax faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay sababaha uu ka dambeeyay inuu iscasilo. Dhibaatooyinka dalka Sri Lanka ayaa soo socday tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkan, waqtigaas oo madaxweynaha dalkaasi shaqada ka eryay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka isagoona ku bedelay ra'iisul wasaaraha haatan xilka ka degay oo isaga qudhuysa lagu eedeeyay musuqmaasuq iyo ku tumashada xuquuqda insaanka. Gudahana warkii duhurnimo oo aad keenan kala socoteen qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay cidda uu seego Raadiyo Kulmiye Nabadgelyo ay ka heli kartaa Nabadgelyo.